kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogtaan ku soo dhawaada taxanaha Cadgoosi Caashiq xilqadiisii 6 ee Turki ahaan afka Soomaaliga ama astaan daraamana waxay u dhigantaa xilqada 26aad ilaa xilqada 30aad shantaas xilqo ayay u dhigantaa isniinta oo bari ah ayaana la idin bilaabi doonaa xilqadani ilaa jimcaha ayaa la idin yaryareynayaa haddaba xilqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhamaatay hore markii ay gabadhii Asra ahayd ka soo carootay Ozan dibadana u soo baxday iyadoo markaasi hoosta ka jafaysay Ozan iyadoo dibadda joogto ayaa waxa uu imaanaya yarkii Shaynaar ahaa wuxuu dhahayaa xilligan maxaad halkan ka qabanaysaa iyadana waxay dhahaysaa inaan hawo qaato ayaan u imaaday wax kale ma jiraan Ozan qudhiisa wuu ka soo dabagalay Asra waxaana doonayay inuu raali gareeyo haddaba ninkii ahaa Shaynaar arrinkan fursad ayuu u arkaa wuxuu markan garaystay inuu qalbigiisa waxa ku jira gabadhan u sheego waayo iyada tiri adigu waxaad tahay qof dabci wanaagsan isaga ku yiri wajigaada dhoola cadeyn ka muuji murugada iska dhaaf iyadana waxay dhahday adiga waxay qalbigaada ku jira qofna kama qarisid waxaad tahay qof bashaash badan dabiicadiisa ay ammaantay isagana markaas ayuu gacanta ka qabsaday isagoo doonayay inuu u sheegto jacaylkiisa salama filaan ah markuu gacanta ka qabsaday Ozan ayaa meesha imaanaya dushi sare ayuu ka arkayaa gabadhii Asra ahayd waxay arkaysaa Ozan oo daawanaya fikirkiisii inuu u rumoobay ayay ogaatay durba waxay iska fujisay Shaynaar wayna soo dhaqaaqday maadaama Ozan uu meesha ka soo tagay waxay ka soo dabagashay marka Ozan waxay doonaysay inay dhahdo qalad ayaad fahamsan tahay wuxuu dhahayaa Shaynaar maxaad u baxday maxaa dhacay waxa leedahay marka lan wada hadlaynaa inaan baxaan rabaa gudaha galo way ka soo tagtay markaas ay hadana la noqon weynaysaa waxay go'aansanaysaa inay u gasho Ozan waxna fahamsiiso laakiin Ozan wuu maseeray mana u dulqaadan karo wax meesha ka dhacay wuxuu go'aansaday inuu baxo boorsidiisii ayuu waxyaabii uu lahaa ku ritay gacan yariisay muusoo la hadlay wuxuu dhahay waan baxaya sidii ayuu fag ku soo dhahay gabadhii Asra ahayd qolkii Ozan ayay soo galaysaa iyadoo doonaysa inay isaga wax fahamsiiso laakiin way weynaysaa teleefankiisa markii wacdan uu dansan yahay dadkii meesha joogay ayay weydiinaysaa waxay dhahayeen ma garanayna halkuu ka baxay xitaa Muuse way weydiinaysaa ugu dambeyn halkii ayaa habeenkii la wada seexday laakiin Ozan wuu soo baxay gurigiisii gaarka ahaa ayuu imaaday ee Asra kaliya ay taqaanay markuu sidaas ku soo baxo teleefankiina wuu dansaday subaxdii ayaa la gaaraya markii quraacda la soo wada imaado Ozan maba joogo Asra waxa loo sheegaya in Ozan xalayba uu baxay waxaana u sheegaya gacan yarihii Ozan saaxiibkiisii Muuse kadib Asra waxay fahmaysaa inuu Ozan carooday misana maseeray haddaba subaxdii waxa la imaanayaa goobtii shaqada markii halkaas la imaado shaqadii ayaa mee carqalad ka dhacayso kombiyuutarada iyo barnaamijyadii ayaa waxba isku qasmaya waxaana la dhahayaa Ozan kaliya ayaa xalin kara isaga ha imaado teleefankiisii ayaa la wacaya waa la weynaya gabadhii Shakla ahayd ay Shaynaar la dhalatay ayaa dalbanaysa in Ozan degdeg loogu baadigoobo Muuse iyo raggii kale ayay leedahay Ozan hal ii raadiyo meel walba laga baadigoobo kadibna Asra waxay isku dayaysaa inay dhankeeda iidan ka baadigoobto maadaama Muuse uu la hadlay waxay wacaysaa Ozan hooyadiisii oo gurigeedii joogto waxay leedahay wiilkaada waa la la'yahay ma gurigaada yimid duqdii furka ayuu ku tuuraysaa waxay leedahay wiilkayga ma noloshiisa ka hartid wiilkayga waan la ahay kadibna wiilkeedii ayay baadigoob bilaabaysaa qaraabadii saaxiibadii mid ay u wacaysaa waxay leedahay wiilkayga Ozan ma idin yimid duqdan shactirada badan ayay idana dhankeedii ka baadigoobaysa wiilkeedii ugu dambeyn Asra fikrad ayaa ku dhalanaysa waxay soo xasuusanaysaa goobaha gaarka oo Ozan tago in gurigaas uu tagi karo gurigii hadda koor uu iyada geeyay fag bay soo leedahay gurigii ayay soo aadaysaa nasiib wanaag isagii ayaba arkaysoo kaligiisii meesha isaga fikiraya waxay leedahay dadkii oo dhan adigay ku baadigoobayaan adigana halkan ayaad joogtaa miyaa soo bax isoo raac wuxuu dhahay meel aan u socdo ma lahan waxay leedahay waad i raacaysaa sababtoo ah shirkadda ayaa dhib ka dhacay barnaamijyadii iyo kombiyuutaradii ma shaqaynayaan wax badan ayaa qaldan adigaana xalin kara ee soo bax wuxuu dhahay meelan u socdo ma lahan intan ka xalinaya adiga faraha iga qaad wajigaada inaan arka marabi orod iga tag iyada ilaa hadda ma dhahooso waan ogahay inaad ka xuntahay waxay xalay dhacay ma dhahooso
dhanka shaqadii ku marmarsiyoonaysaa. Waxay leedahay meel aan u socdo ma lahan ilaa arrinkan aad ka xalisid, ani adigana aan iska raacno dhanka shirkadda aan ka adno, meelaan u baxay ma lahan. Ninkii Ozan ahaa wuxuu bilaabayaa inuu kombiyuutarka ka xaliyo wax walba. Wuxuu la xiriirayaa yar lagu magacaabo Koray oo isaga ka tirsan shirkadaasi. Wuxuu leeyahay barnaamijka intaan ka xalinayo wax walbana waan kuu soo dirayaa, ay ila shaqay haye. Kadibna kombiyuutarkiisa ayuu ku mashquulayaa. Wuxuu dhahayaa orod iska bax, aniga hawshiidan gudagalaya, shirkadda aad wax walba waan xaliyay, wax yar ii dhiman, orod iska bax. Way diidaysaa. Waxay leedahay waanba anigoo ku wadin, meelaan u socdo ma lahan. Meeshii fariisanaysaa, fooday bilaabaysaa, ii qas waa dhibley ileenay. Kursigii ku fariisanay, kursigii shanqarka yarsiinay, qof kuleel hayo oo kaleeto. Waxaa leedahay gurigan ma lagu jiri karo. Kursigii ayay soo qaadanay, agtiisii ayay soo dhiganay, aad bay u dhibaysaa. Wuxuu dhahay adi ma aamusi kartid miyaa? Maxaad u hadashaa? Aan kaa shaqaysta iga aamus. Iyadana waxay rabtaa inay meeshii ka wado waxaan dhan uu joojiyo. Kadib dibadda u soo baxaya, laptopkiisa intuu soo qaato ayuu earphone dhagaha gashanaya si markaasi doodeeda uga mashquulo. Iyadana meeshii ka hadlaysaa, ma ii maqloosid miyaa ayay leedahay. Waxay fahmaysaa inuusan maqloonin. Kadib ayay inay jafdo ku bilaabaysaa. Waxay leedahay adiga ii baa tahay, wasqaan baa tahay, waad idab daran tahay, aflagaadi iyo canaan iyo aad ayaad u qosli doontaa sida ay kaaga shactiraysiin doonto gabadhan Isra. Waxay u malaysaa inuusan maqloonin. Hal dhig ayuu furayaa. Wuxuu leeyahay maxaad sheegaysaa? Waxay leedahay waxba ma sheegoy. oo la soo wacay dhankii shirkadda. Hawshii wax yar ayaa dhiman oo xalinooya. markaasay leedahay hawsha naga jooji baahiya ii hayso. wuxuu dhahay kushiinka waa kas wax karso ama magaalada uu cunto u doono ordiga dul tag. kushiinkiisii ayay tagaysaa waayo alaabe casri ah ayaa yaalaan iyadana si fiican uma kala taqaano. waxbay dubaysaa ama ay markaasi karinaysaa aad moodid rooti ama dolsho. waxay intii hawshii ku guda jirta ayay markaas kushiinkii gubaysaa. meeshii oo dhan qaac ama qiiq ayuu wada noqonaya ilaa isagii uu goobta ka imaado. wuxuu dhahayaa maxaad samaynaysaa? waxay leedahay aniga maxaan ka garanaya, waxbaan isku dayay inaan sameeyo. ugu dambeyn labadoodii in badan ayay isdagaalayaan, way murmayaan. waxay leedahay waan ogahay inaad adiga ka masiirsan tahay aniga ii sheenaar kulankii xalayna dhex maray iyo markuu gacanta iga qabanayay, laakiin waxaad ogataa qalad ayaad fahamsantahay sheenaari, aniga wax nagama dhexeeyo, saaxiib kaliya nahay. waxaa dhahay maxaa iga galay? haddaad doonto shukaanso, haddaad doontid xitaa guurso, wax iga galay ma lahan. iyadana furkii tuuraysa. waxay leedahay maxaanba adiga wax kuu fahamsiiyaa? ma adaa ii qabo? ma adaa jecelkayga? ma saaxiibkay baa tahay? maxay tahay sababtan kuugu sharaxaya in anigii sheenaar uusan waxba naga dhexaynin? waad idab daran tahay beeleeda. aad bay u murmayaan. ugu dambeyna way kasoo tagaysaa iyadoo weliba hadallo kulkulol dhehayso, iyadoo kasoo careetay. markay kasoo carootay dhankii shirkadda imaato Ozanna wuu imaanayaa. gabadhii shagala ahayd way farxaysaa, hab ayay siinaysaa. Isra way la yaabaysaa. waxay leedahay gabdhaha kale iyo dadka kaleeta weji wanaag ayuu kula hadlaa, anigana wejigiisa qalafsan oo xun ayuu i tusaa. taasi waxaan u dulqaadan kara maana. xitaa saaxiibteedii Zaynab ayay kala tashanaysaa arrinkaas. Zaynabna waxay leedahay ninkan wuu masiirsan yahay ee gabadhan shagala ah ma hubtaa in iyada iyo Ozan uusan waxba ka dhexayn. midda kaleetana adiga iyo Shaynaar maxaa idinka dhexeeyo? markaasi Isra waxay leedahay anigii Shaynaar saaxiib ayaan nahay, shagala iyo Ozan wax ka dhexayna ma ogi. haddaba Zaynab waxay leedahay aniga Ozan inuu masiirsan yahay waaba ujeeday, adigana masiir ayaad bilaabi rabtaa. markaasay Isra ina istifacdi bilaabaysaa. waxay leedahay aniga iyo masiir waan kala fognay, wax kala miyaysaa saaxiibey. sidii ayay ku kala tagayeen. maalinkii dambe waxaa la gaarayaa goobtii shaqada isugu wada imaanaya shir jaraa'id, waxaana la tashanaya dhankii ganacsiga iyo sidii howlaha loo horumarin lahaa. waxaa la sheegayaa inay imaan doonaan sawir qaadayaal kuwaasoo doonayeen sawiro inay ka qaataan labada madax ee ugu sarreeyaan shirkadda, waa Ozan iyo Shaklaan. dharkii labiskii arooskan inay xirtaan ayaa laga rabaa si markaasi loo sawirto. sawiradaasna waxaa la doonayaa in cover looga dhigo shirkadda iyo wargeysyada magasiinka iyo waxyaabahaasna lagu soo daawaco si shirkadooda horumar u gaarto, ganacsigoodana sare ugu kaco. Ozan ayaa markaan loo bandhigaya arrinkaasi. waxay leedahay Shaklaan aniga arrinkan waan kasoo shaqeeyey, sidoo kaleetana wax badan ayaan isku dayay in markaasi aan arrinkan ku guuleysto. Ozan waxaa doonay inaad aqbashid ani adiga dharkii labiska arooskan xiranayna, sawira ayaana laga qaadaya si cover looga dhigo oo loo soo daawaco sawiradaas. way maqlaysaa gabadhii ahayd Isra, way masiiraysaa iyadoo markii horeba ka shakisnayd sida Shakala ay kaga ag dhawaanayso Ozan.
ay haddana sawiradan iyo arooska dharka arooska la xiranayo waxyaabo noocaas ayay maqashay. way sii maseeraysaa goobtay ka hadlaysaa isra waxay leedahay Ozan iyo dharka arooska iskuma fiicno. fikir ahaanteeda waxaas ceeb ayay ku tahay in gabadhii badrooniyada ahayd ee isaga la shaqeynaysay inuu sawiro la galo dharka arooskana wada xirtaan. aniga fikirkaas totally waan kasoo horjeedaa bay leedahay. meesha si weyn uga qaylinaysaa. Ozan uu arkaya inay maseer bilaabi rabto kadibna iyada darteed wuuba ogolaanaya. wuxuu leeyahay waan ogolahay diyaaran ahay. marka hore inuu diido rabay wuu diidanaa, laakiin markuu arkay isra inay iyadana diidantay barnaamijkan iyada ku xumeynay yuuba ogolaaday. wuxuu dhahay shaklaa waan ogolahay labiska arooskana waa xiranaynaa. gabadhii ahayd isra ahayd bay u maseertay. isra maseerkeeda markan ma xakameyn karto waa laga dareemaya. maxaa marka dhacayo? Ozan iyo isra dagaalkooda intaha inoo joogo waxaan gudagalaynaa jiliyaasha kaleeta qaybtii kaleeta qoyskii labadii qoys isdagaalsanayn. sidaan wada ognahay odaygii isra dhalay oo kiyaalkiisii waa laga jabiyey isaga. intaynan gudagelin horta waxaan idiin sheegaynaa in Shaynar uu jacaylkiisa u bandhigtay gabadha Ozan ah. markii Ozan la waayay ay goobtiisii wada joogeen subaxnimo markay soo kacday isra waa xilligii Ozan la la'sanaa ay isra intaysan baadi goobeen way ayuu yiri xalay oo dhan masaaxan. iyadana waxay leedahay maxaa kuugu dhacay xalay? horta anaa ka dhaxgal hadal baad ii sheegi rabtay. muxuu ahaa hadalkii aad ii sheegi rabtay? wuxuu dhahayaa inaan ku jeclahay inaan kuu sheegi rabay. markaasay qoslaysaa waxay leedahay wad igu kaftamaysaa ani adiga jecelna ma dhex mari karo adigana ima jeclayn kartid wad kaftamayso waan kuu jeeda dhabka ma ahan saaxiibkayga ayaa tahay ayay leedahay. hadalkii weyna oo u sheegay kaftan ayay u qaadatay inuu la kaftamay. waxayna u malaysaa saaxiibtinimo kaliya inuu markan kala dhaxayo ninkan Shaynar ah, laakiin Shaynar jacaylkiisa u bandhigtay iyadana maysan fahmin saaxiibkeed kaliya ayay u haysataa. haddaba Shaynar arrinkaas wuxuu u sheegayaa si walaashiisii shaklaana waxay leedahay haddii isra ku fahmi weysa dhib male gadaal ayay kaa fahmaysaa. hadeer inaad kaftamaysad ayay u malaysaa. sidoo kaleeta Shaynar intaas kuma ekaanin wuxuu kaloo u sheegay arrinkaasi Ozan. markuu Ozan u sheegayo qosol ayaa ku qaban doona sababtoo meeshii banooniga ay ku wada ciyaarayeen waa basketballkii ayay wada imaanayaan. Ozan weli waa cariisan yahay weli wuxuu og yahay Shaynar inuu jecel yahay isra. wuxuu dhahay saaxiibo mid ma ogtahay horta in adiga lagu waayo waan ka xumahay. waxaan kaloo dareemaya maalmaan inaad aniga ii cariisan tahay. Ozan wuxuu dhahay kuma cariisni sidoo kaleetana aniga ayaa raba keligay inaan iska ahaado sidaasan u maqnaa. markaasuu dhahayaa Shaynar arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. arrinkaas waxay tahay gabadhii isra ahayd ayaan jacaylkayga u bandhigtay. habeenimo anigoo gacanta ka haysto ayay tiri qof baan fiirinaya qof baan soo fiirinaya oo inta soo istaagay kadibna dib dambe igumaysan soo laaban. habeenkaas fursad weyn ayay ahayd waxaan u sheegan rabay jacaylkayga. Ozan uu dhibsanaya hadalladaas wuxuu leeyahay waxaan maxaad iigu sheegaysaa aniga arrimo adiga kuu gaar ah waaye aniga waxba ii sheegin. markaasuu Shaynar wuxuu leeyahay saaxiibkayga tahay ani adiga wax ma kala qarsanay sheekada dhageyso. wuxuu dhahay gabadhii jacaylka ayaan u sheegtay subaxnimo marka la gaaro. markii subaxdii la gaaray waxaan dhahay waan ku jeclahay xalay intaasan kuu sheegi rabay ayaan dhahay. markaas iyadana kaftan ayay u qaadatay way aamini weysay. bal ka waran saaxiibo kaliya saaxiibkeed caadiga inaan ahay ayay iga soo qaaday. Ozan arrinkaas wuu farxaya wuxuu leeyahay iwad sheekada. Shaynarna wuxuu dhahayaa hadda laysoo ma dhihin sheekadan iga dhaaf haddana hadda miyay kula macaanaatay oo lagu fahmay Ozan. markaasuu marmarsiyo bilaabaya wuxuu dhahayaa may saaxiibo sidaas ma ahani lama filan ay igu noqotay sidii kugu diiday ama sidii marmarsiyada u keentay. marka sidaasan iwad sheekada ku dhahay. المهم meeshii ku wada sheekeysanayeen wuxuu dhahay saaxiibo fikrad isii maxaan sameeyay maxaad igula talin lahayn? gabadha waxay dhahday saaxiibtinimo kaliya naga dhaxayso. markaasuu Ozan wuxuu dhahay hadiiba ku dhahday saaxiibtinimo kaliya naga dhaxayso inaad isaga hartid ayaan kula talin lahaa. Ozan dhahay fikirkaas keenay waayo shirkadda waxaa buuxan gabdho kale oo iyada ka qurux badan way buuxaan. gabdhaas mid ka xulo gabadhan iska dhaaf isku ceebeen hadhow sheekadiinaysan weynaanin sidaasuu kula talinaya. markaasuu Shaynar fikiraya wuxuu leeyahay maya ma dhaafi karo gabadhan way qurux badan tahay waan jeclahay waan ka helay sidan kuma dhaafi karo waan ku wadaya ilaa aan qalbigeeday ka kasban doono kama haray. sidaasuu dhahayaa ninkii Shaynar ahaan. adigoo kista sir ayaan kasoo boodnay madibaan ugu laaban waan idiin sharaxnay. waxaan aadaynaa markay labada qoys oo isdagaalsanayeen. odaygii oolkiyaalihiisii waa laga jijabiyey xilqadii hore sidaan wada ognahay. labadii hablo intii xarbinayeen aad buu u murugoonaya marka uu niyad jabaya maba hadlay cid uu la hadlay mala wax uu cunay malahan. wiilkiisii meeshuu jooga Ikram
sidoo kaleetana xaaskiisii meeshii joogta. Gabadhii Isra ahayd naftirkeedii waxay isku dayeysay inay la hadasho aabaheed. Aaba maxaa kugu dhacay leedahay, aad buu u niyad jabay. Markaan Echo xitaa wuxuu isku dayayaa inuu aabihiis garab siiyo. Odaygii wuxuu dhahayaa 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollar ayuu ku fadhiyay. 1 milyan ilaa 2 milyan oo lacagta Turkiga way, dollar ma ahan, ayuu ookiyaalahaas ku fadhiyay. Dadkii iga soo dalbadayna lacagtaas ay iiga iibsan lahayn. Waa kana hooyada iyo duqdaas dagaalkoodii ayuu wax walba ku khasaaray. Ninkii Echo ahaa aad oo dhalay ama Isra la dhashtay ayaa aad u farxay markuu lacagtaas faraha badan maqlo. Wuxuu dhahay aaba adiga hadeer ayaad fikiri kartaa. Markaas wuxuu dhahay ma jira buug xusuus qor aad ku qoratay qoraaladaadii hore. Odaygii wuxuu soo xasuusanayaa buug inuu ku qortay waxaasoo dhan markuu soo sawirayay ookiyaalaha, formulaha iyo wax walba qaacidooyinkii meeshuu ku wada qortay. Ookiyaalihii dib inuu u sameeyo ayuu garaysanayaa. Buuggii halabaada gooba ayaa la dhahayaa marka. Buuggaasina waxaa ku qoran qaacidooyin iyo waxyaabo ku hagayaan mar labaad inuu ookiyaalihii naqshadeeyo oo sameeyo. Buuggii halabaadi gooba waaye, maqaayadii iyo gurigii meel walba ayaa buuggii laga baadi goobaya. Buuggaasna waxaa gacan ku hayso Ozan hooyadiisii oo kasoo xaday maqaayadii Isra ay iska lahaayeen. Ozan hooyadiis buugga gabadheeda Elif xitaa way ka qarinaysaa, meel bay ku qarinaysaa. Waxaana leedahay buuggan haddii gacanta ku dhigaan way taajirayaan, marka waa inaan ka qariyo. Xasinimihii buuggay uga qarinaysaa. Elifna waxaas ma dareensano. Sidoo kaleeto duqdan Ozan dhashay guriga deymo badan ayaa lagu leeyahay, sida tusaale ahaan biyihii, korontadii, cuntadii ay soo qaadanayeen, wax walba biilkii wuu ka go'ay. Kaararkii ay isticmaalaysay wiilkeedii wuu ka qaatay. Jijimo dahab ah ayay wadataa. Mar walba waxay dhahdaa caruurtayda ayay dhahdaa, way haysataa. Hoostay ku haysataa jijimaha, gacmay ugu xiran yihiin, waa jijimo fara badan labada gacmood. Elif waxay leedahay hal jijin soo bixi, aan iibsano, aan wax ku samaysano, korontada, biyaha, wax walbaan isaga bixino, cunto aan ku iibsano, dhar aan ku gadano. Way diidaysaa. Waxay leedahay ilmahayga way kuwan, mid aan ka bixinahay ma lahan. Wiilkayga Ozanaan la hadlayaa, aniga ka qaadanaya kaararkii. Maalin bay guriga uga wacaysaa cunto fiican intay u samayso, deyn ayayna ku soo aruurisay cuntadaasi. Waxay leedahay wiilkayga cuntadan ma jeedaa, deyn ayaan ku soo aruuriyay, waxaan kaa doonaya kaararkii inaad ii soo celisid. Wuu diidaya si kastay u toogto, laakiin walaashiisii ayuu halkaar siinaya. Wuxuu dhahay wax walbaad u baahatid dhanka jaamacadda ku iibso, guriga haddii wax uga baahatidna ku soo iibi, laakiin hooyo ha u sheegin, kaarkan faraha ka saarin. Waxaan rabaa hooyo inaan sii ciqaabo, lacagta faraha badan dadka uga faanaysa inaan joojiyo ayaan doonaya, dabeecaddeedii iyo kibirkeedii inaan yareeyo. Haddaba Elif waxay ogaanaysaa in buug uu ka maqan yahay qoyskani. Waxaana u sheegayay yarkii jeclaa ee Isra la dhashtay. Yarkaas markuu u sheego wuxuu dhahayaa aabahey buuggaasi xusuus qorka hadduu helo wax walba way u hagaagi laayeen. Waxay leedahay buuggaas meel inaan ku arkaan jecla, waayo maalin ayay kasoo bixisay armaajada intay warqadii rabtay, warqad yar ayay ka jeexatay. Marka waxay leedahay buugga waxyaabihii ku qornaa saas iyo saas soo ma ahan. Wuxuu dhahayaa haa, intay ku aragtay buuggaasi. Waxay leedahay hooyadii ayaa qaaday. Wuxuu dhahayaa waan filay inay hooyada sidan samaynayso, waa inaan buuggii soo qaadnaa. Gurigii ayay ka baadi goobayaan. Ugu dambeyn buugga way helayaan. Xilli ay duqda guriga ka maqnayd, duqdan gurigii kusoo laabanaysa. Xilligaas iyadoo ka fikiraysay inay kushiinkii gaaska ku furay. Mar allaala markay soo laabatana buuggii oo la arkay ayay arkaysaa. Waxay isku dayaysaa buugga inay soo ceshato, laakiinse wiilkii wuxuu dhahayaa buugga waad soo xaday aabi, iyaad ka soo xaday isagan u geynaya. Waa la hadlaya duqdii. Oday wiilkii wuu soo baxaya, wuxuu u keenaya buuggii aabihiisii. Odayga wuu farxaya buuggii markuu helo. Ugu dambeyn wuxuu isku dayayaa inuu bilaabo naqshadeyntii iyo dib u samayntii ookiyaala. Nasiib xumo joornaalkii ayuu akhrisanayaa. Wuxuuna ka akhrisanayaa nimankii ookiyaale isaga kasoo doonteen inay heleen ookiyaales mid la mid ah dad kaleeta ay ka heleen ookiyaaliin ay iibsadeen. Markaa riidiisii lacagtay faraha badnaa uu ookiyaala ku iibsan lahaa halkii ayuu ku burburaysaa. Wax walbana way khasaareen, laakiin isku day badan ayuu sameeyay inuu soo xusuusto. waxyaabo badan ayuu sawiraya, rafaad ayuu maraya xalqadani. Ugu dambeyn wuu guuldareysanayaa maadaama ookiyaalihii qolo kale ay iibsatay. Dad kaleeto ookiyaalahaas oo kaleeta haysteen ayay ka iibsadeen. Dhinaca kaleeto Ozan iyo Isra dagaalkooda wuu socdaa. Xilli Isra ay si waaliya oo masiirsaneyd kana masiirsaneyd in markaasi Ozan iyo Shaklaan ay dharkii arooska xiranayaan, sawirana laga qaadi doono. Arrinkaas ayay ka masiirsaneyd. Waxaa dhacayso shirkadda dhexdeeda inay isku dagaalaan Ozan iyo Isra. Waxay leedahay adiga abaal ma lihid, xaaskaada ayaad xumaysay, iyada iska wada.
marka nin xun ayaa tahay aad bi markaasi ugu kuleyl hadallo kulul u dhehaysa isagana uu ka xumaanaya way ka kala tagayeen markay kala tagaan kadib Ozan wuxuu la tashanay saaxiibkiisa Muuse wuxuu leeyahay naagtay sidaas ay dhahday bal ka waran saaxiibo aniga miya xun aniga miya xumi wax walba aniga u qabtay iyadana waxay la tashanaysaa walaalkeed waxay leedahay Ozan sidaas soo bilaabay laakiin aniga ma kama meesirsanay wax walba uu sameeyay hal mid ayaan rabaa inaan deyntiisi u gudo sababta ay Isra halkan uga shaqeynaysa ilaa hadda waxay tahay waxay doonaysaa lacagtii walaalkeed hadda koor ka soo qaaday Ozan inay lacagtaasi guddo markay lacagtaasi gudan inay wajigiisa ka fogaato arigiisa dhan ay dhibsanaysaa sida iyada sheegtay way waxay leedahay lacagtiisa markaan siiyo kadib ma doonay inaan wajigiisa dib dambe u arko haddaba waxaa la guda galaya isdiyaarintii sawiradii Shagla iyo Ozan oo isdiyaarinayeen gabadhii Shagla aad bay u faraxsan tahay waxay doonaysaa make upka inay si fiican isku habayso laakiin nasiib xumo wajigeedii ayaa halaawayo waxyaabo qaldan intay marsato ayaa wajigeedii oo dhan fool xumo ayuu noqonaya waxayna ka cudur daaranaysaa inay tagto goobtii bandhiga iyo sawiradu booskeedii gabar kale loo raadiyay ayaa dhacayso Shaynar ayay u soo sheegaysaa waxay leedahay Shagla way xanuunsan tahay sidan inaan ku tago marabi Ozan fool xumadeedii inuu arka marabi wajigayga anaa ku ciyaari wax walba aniga ka dambeeyay Shaynar arinkii ayuu soo gudbinaya Ozan oo isdiyaariyay misana labistay gabadhii Isra ahaydna meesha imaatay dadka wax qabanay ayay ka mid tahay haddaba waxaa dhacaysay nimankii sawir qaadayaasha inay imaadeen haddaba ninkii Ozan ahaa isagana wuu labistay xusuus ayuu galaya markuu guursanayay gabadha Isra ah walaashiis ilifnay oo imaanaysay xilli muraayada hortaagnaan waxa dhacayso Shaynar inuu markaas u sheego Ozan wax walba dhacay Ozan wuxuu dhahay hadii sidaas tahay booskeeda qof kale tagalaysa ma lahani aan kansalna barnaamijkan waxa la dhahay lama kansalayo lama joojinayo gabar kale tahla baadi goobo way Shaynar ayaa fikrad keenay wuxuu dhahay Isra iyo kuma Isra meesha marmaraysa la arkay idii ayaa la dooranay Isra ayaa labiskii loo soo xiray idoo raali ka ahayn wala qasbaya waxa la booskan wanaad gashaa magaca shirkadan aad difaacda dharkii taajka arooska loo soo xiraya waxa leedahay anigii Ozan iskuma nooreeno maxad ii qasbaysan mad iga dhaaftaan ninkaasi aniga isku level manihin aad bi u diidaysa inay Ozan sawiradan la gasho ugu dambeyn waa la qasbay goobtii ayaa la keenay sawiradii halaga qaada markay dhacdan albadoodii way isnacib yihiin isdagaalsan mar walba marka dhoola cadeyn fiican ma muujinayaan ilaa sawirada waxa la rabaa qayb qurux badan inay ogolaan isqabsadaan isku dhawaadaan dhoola cadeyn muujiyaan ay muujiyaan nin iyo naag xaaskiisa oo kaleeto yacni nin iyo xaaskiisa oo kaleeto inay muujiyaan ayaa loo baahan yahay laakiin samad ma muujinayano iyagii waa isnacab yihiin wayna isdagaalsan yihiin ninkii sawirqadaha furkoo tuuray wuxuu leeyahay wax aan sawirka qaaday ma walahan meeshii barnaamijku ku dhamaaday waan baxaya ninkii waa lasoo togtogaya Shaynar ayaa soo togtogaya wuxuu dhahay aniga la hadlay isug Shaynar uu tagaya Ozan iyo Isra wuxuu dhahay sidan talama ahan 5 daqiiqo wajigeena dhoola cadeyn ka muuji isku dhawaada nin iyo xaaskiisa oo kaleeto matala wayna dejisaan dareen muujisaan jacayl muujisaan markaas ay waayahoodii hore soo xasuusanayaan qaab jacayl ay isku fiirinayaan intay meesha taagnaayeen hoosta iska jafayeen ay soo dhawaan inii waa ku soo dhawaan aniga ba kuma baahni sidii adiga isku aflagaadeen jireen oo aad bad u qosli doonta hadalladaas isdhaafsanayaan ugu dambeyn sawiradii waa laga qaaday iyagoo markan aad isku fiirinayaan xitaa way is iloobeen waxa la dhahayaa duubista way dhamaatay sawiradii la idinka qaaday way dhamaadeen iska kala hara maxaad isku fiirinaysaan gabadhii meesha ka shaqeynaysa sidaas ku dhaysay laakiin iyaga way isku sii maqan ugu dambeyn ayadoo dharkii iska bedelo la bixi rabo ayaa waxa dhacayso gabadhii ahayd Isra ayaa waxyaabihii meesha la naqshinayda wax kamid ah ayaa madaxeedii ku soo dul dhici rabeen Ozanna wuu arkayo badbaadinaya isaga ay wax ku dhaceen isbitaal ayaa la geynay dhaqaatiirtii waxay dhahayaan ilaa caaw intuu saaxanay daawada waan siin intay ayuu jifanay sidaas ogaada Muuse wuxuu dhahay aniga ilaalinay orda iska kala baxa Isra way soo laabanaysaa wax baxa intay iska dhigto waxa leedahay aniga dhibkan aniga dartiida ugu dhacay aniga la jifanay Muuse orda iska bax mar alaala markuu Muuse baxa ay meesha ku daldalmaysa isagana wuu hordaa waxa leedahay aniga dhibkoo la marabi aad bay u calaacalaysa waxay u muujinaysaa inay jeceshahay laakiin waan ku jeclay afkeeda kama soo bixinayso sidii ay habeenkii meeshii ku saaxanaysaa subaxdii marka la gaaro Shaynar walaashiisii Shagla ayuu u sheegaya maadaama xalay intay kaniini cabti iska saaxatay subaxdii markay soo kacday iyadoo shaqadii u socoto ayaa Shaynar u sheegay in Ozan xalay dhibkaas ku dhacay isbitaalkan uu saaxday waxa leedahay maxad iigu sheegays wuxuu dhahay waad hurdaysay waxa leedahay hurdada inaad iga kicisay ahayd fag bay soo leedahay isbitaalka ii soo aadisaan xilli ay markaasi meeshii hurday gabadhii ahayd
isra markay shakala aragto waxay leedahay aniga inta jooga muusana wuu baxay gurigu aday dhar buu doonay waxay dhehaysaa shakala waad iska bixi kartaa aniga hadeer imaaday way soo baxaysaa isra laakiin waxay ilowday jaakadeedii وصلنا مركز أيوب سونا حيا وحنا الضهيا شكلها حلي ودن أديك إلى جوجمية وحل إذا تاس مهمة إن كهذلنا مهمة دو حتى إن تسونا حدي إن تعافي مادي ويكقرن يسا إسرائي موسى كل جوجن إن مره كرتا يعني ويقرن يسا إذا أيا بمش إسكوفالي نسي سكنوح أمالينا يا إن شكلها حلي ودن إلى جوجتي إدر يليسي قبل لي إسرائي هذا إنتي صونا قتي الباب كوحس كدقي سنيسي إذا جاك ديد إني قادة تربتي هي الباب كسو استكتشي كذا ضنوي ما قشي aad bayna u masiirtay wayna ka xumaatay inuu mudnaanta oo dhan uu sii gabadhii shakala ahayd gacmi iska qabsanayeen wuxuuna dhahay adiga la'aanta waxba ma ahaadin yacni adiga dartaadan wax walba ku noqday iyada ayuu amaanay una mahad celinayay haddaba way masiirtay isra xalqadana meesha ku dhamatay daawadayaasha qiimaha badan aad bii xalqada u xiisa badneyd dagaalka shactirada meel walba ay ku dhisan yahay musalsalkan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh